بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيقو عن ترسيد حسين وحنك تسنى حرون طباف إما غلاد مغتشو عن بحرين غلاد وحرير كتاب تلايف قشاشة دور تهذا كم موضوع وحن صوب الله من عشر دين وغهل لين سيدي آن أقيمين لحين على با شركة إيلا سودة بيسو عشر كان عشر كوري وحنك سوى عرقنا هرودع وآن waxa aan course kaan aan ku bar doonaa hadii Ilaahay raad aan uga soo sheekeynay casharka waxa noqonaysaa marka casharku ugu horeeyay oo si toos ah u taabanaya casharada aan rabno in aan ku barno sidii aan u qiimeyn lahayn alaabta hadaba alaabta aan qiimeynaysid intaadan qiimeynteeda aad gaarin horta marka hore waxa fiican inaad fahamsan tahay waxa uu yahay alaab si xadhow aysan kaaga tarsoomin waxyaalaha kale shirkadda ay la soo dagayso oo waxa jira wax loo yaqaan fixed asset asagana waa nooc ka mid alaab waay laakiin loola macaamilo maayo sida alaabta oo kale waxay noqonaysaa marka hanti ma guurta shirkadda ay rabto in ay isticmaasho si marka waxyaalaha kala duwan oo ay ka mid tahay sidoo kale supplies-ka uusan kaaga darsoomin waxa laga wada inventory amba alaab isla markaasna hadhow laga rabo inaan qiimeyn aan ugu sameysid waxaan gartay marka hore in aan faahfaahin yar aan ka bixiyo waxa uu yahay alaab inta waxaa ugu yaal marka definition yar amba qeexid yar oo la xiriira xagga alaabta oo aan ka soo qaaday buug ka mid ah buugaagta accountinga hadaba inventories are asset items waa sheeyo hantiyadeed that a company holds kaas oo shirkadda ay hayso sababta u haysana wax kale maahan for sale inay sii iibiso in ordinary course of business dhacdooyinka caadiga ee shirkadda ee soo maraya marka waa hanti shirkadda ay hayso dabcan marka hore way soo gadanaysaa amba kaasha kusoo gadata amba deynha kusoo qaadato waa hanti shirkadda ay hayso ujeedada loo hayana wax kale maahan waxaa la rabaa in la sii iibiyo xilliga la iibinayana maahan xilli mugdi amba xilli aan la ogeyna waa xilliga ganacsiga caadiga shirkadda ay wado ayay iibinaysaa marka alaabtaas waxay noqonaysaa marka alaabaha sida caadiga shirkadaha loo yaqaano merchandising-ka amba shirkadaha alaabaha diyaarsan soo iibiya isla markaasna sii iibiya waana ganacsiga ugu badan yahay soomaalida kuwaas ayaa waxay noqonaysaa marka qaybtan hore qeexinta alaabta ay hayaan oo loo yaqaano marka qaarkood alaabta laga iibiyo final consumer-ka amba qofka isticmaalaayo ayaa waxay noqonaysaa marka qaybtan hore faahfaahinta inuu si toos ah u saameynayo qaybtan dambe isla alaabta ayuu faahfaahinayaa laakiin waa alaabtan alaab qayb ka mid ah amba nooc ka mid ah alaabaha ay isticmaalaan shirkadaha wax soo saara hadaba haddii aan faahfaahinta kusii socono or amba goods waa alaabaha that will be used kuwaasoo loo isticmaalayo or consumed amba loo isticmaalayo in the production soo saarida of goods alaabaha to be sold ee la iibinayo inventory-ga ayaa wuxuu iskugu jiri doonaa dabcan saa arki doono sawirka meeshaan inoogu yaallo noocyo badan nooc ka mid ah wuxuu noqonayaa marka alaab diyaarsan oo la rabo in dadka si caadi loogu iibiyo waxaa jira marka alaabo la rabo marka in la diyaariyo si loo diyaariyo waxay noqonaysaa marka in lagu sameeyo production ama diyaarin si loo iibiyo finalka amba alaabta markii la diyaariyo hadaba the description and measurement of inventory qeexida iyo waliba qiyaasida alaabta wuxuu u baahan yahay careful attention in si taxadar leh loo sameeyo ayuu u baahan yahay The investment in inventories, maalgelinta lagu sameynayo alaabaha, is frequently, sida caadiga ah, the largest current asset, the current asset of merchandising amba retail, waa asset-ka ugu badan ee maalgelinta lagu sameeyo oo waliba asset-ka current-ka loo yaqaan amba sanadka gudihiisa la rabo in ay cash loo wareejiyo ayaa wuxuu noqonayaa current asset, marka inventory-ga wuxuu noqonayaa alaabta amba maalgelinta ugu badan shirkadaha inta badan ay ku sameeyaan hadday yihiin shirkadahaas shirkadaha merchandising-ka khaasatan kuwa alaabaha tafaariiqda iibiya sida supermarket-yada oo kale dukaamada tafaariiqda iibiya wax lamida marka waxay noqonaysaa haddii la fiiriyo current asset-kooda qaybta balance sheet-ka inventory-ga wuxuu noqonayaa maalgelinta ugu badan ay sameeyaan ayuu noqonayaa bacdama waxa keliya ay ku dhaqdhaqaaqaan amba ay ka ganacsadaan ay tahay alaabaha sida tafaariiqda ay u iibinayaan sidoo kale shirkadaha manufacturing business-ka amba shirkadaha waxa sameeya amba alaabaha sameeya waxay noqonaysaa marka qaybta ugu badan ee maalgelinta ay ku sameeyaan bacdama ay rabaan alaab kale inay sii sameeyaan sida dadka ay ugu iibiyaan amba qofkii isticmaalaha ay uga iibiyaan waxay ku qasbayin marka inay alaabo badan ay keensadaan si alaabahaas ay u sameeyaan oo ay u warshadeeyaan kabacdina ay u iibiyaan inta waxaan ugu yaal marka sawir yar oo aan
ku arkayna labada nooc ee ganacsiga hadda aan kasoo hadalnay. Ganacsi wuxuu noqonayaa marginage business, waa shirkadaha alaabaha diyaarsan soo iibsada si iibiya. Manufacturing company waxay noqonaysaa shirkadaha alaabaha aan diyaarsanayn amba cirinka ah soo iibsada, islamarkaasna diyaariya oo process ku sameeya amba warshadeeya. Intaa waxay ka dambeeyana ka iibiya macaamiisha markay warshadeeyaan. haddaa fiirisid qaybta balashita qaybta weliba karaasadka qaybta inventory-ga amba accountkan inventory-ga saad dareemaysid waxaa ku jira lacagta ugu badan, waana maalgelinta ugu badan waxa ay ku sameeyaan bacdama ay yihiin alaabaha waxa ay ka ganacsadaan. haddaa fiirisid kambaniyada wax warshadeeya, wuxuu ka kooban yahay asaga inventory-giisa saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. qayb waxaa loo yaqaanaa raw material oo ah alaabta cirinta ay lasoo degayaan, ay soo iibsanayaan. work in process, alaabtaas cirinta markii ay howlo ay ku sameeyaan amba ay warshadaynayaan akoonka lagu shubayo noqonayaan, iyo weliba finished goods oo ah alaabtaas markii lagu warshadeeyo kadib akoonka lagu wareejinayo oo ah alaabta markay diyaar tahay isla markaasna ay u diyaarsan tahay in la isticmaali karo, macaamiishana laga iibi karo ama dadka isticmaalaya laga iibi karo. marka kambaniga hadduu yahay kambani wax soo iibiya si iibsada sida marginising kambaniga, hal akoon inventory ayuu yeelanayaa saa ugu jeeda meeshaan. haddii kambaniga uu yahay kambani wax warshadeeyan, wuxuu yeelanayaa saddex nooc oo inventory ayuu yeelanayaa. saddexdooda waxaa lagu kala shubayaa hadba stage-ka alaabta uu maraayo. alaabta haddii cusubtaa lasoo iibiyo, raw material akoonkaas ayaa lagu shubayaa. warshadaynta markii lagu bilaabo, alaabta waxaa lagu shubayaa akoon loo yaqaano work in process. haddii warshadaynta ay ka dhammaato oo lagu wareejiyo amba baqaarka la geeyo oo la rabo marka in lasii iibiyo, waxaa lagu shubayaa akoonka loo yaqaano finished goods, alaabtaas waxay diyaar u tahay in la iibiyo. inta waxaan ogayaal marka diagram yar. diagramkaas wuxuu ka hadlayaa sida qarashaadka u soconayo. haddii aan ka bilaabo kambaniga marginising-ka, alaabta markuu soo iibsado dabcan akoonka inventory-ga wuu dhibid garaynayaa. alaabta markii la iibiyo, akoonka inventory-ga waa laga saarayaa oo waa la yareynayaa, waa la kredit garaynayaa. si toosna wuxuu aadayaa alaabtaas la iibiyey akoon loo yaqaano cost of goods sold, waana akoonka ka muuqanaya inta badan income statement-ga, waana kan sheegaya qiimaha uu ku fadhiyo alaabtan la iibiyo. si hadhow markii la joogo income statement-ga awood loogu yeesho in la xisaabiyo wax loo yaqaano gross profit-ka. haddii uu yahay kambaniga kambani manufacturing company uu yahay kambaniga wax warshadeeyo, saa hor usoo sheegnay saddex nooc oo wuxuu leeyahay oo inventory. kan hore waxaa loo yaqaana raw material, waana marka ugu horeyso alaabta aan soo iibino akoonka aan ku shubayno, waana alaabta aan rabno inaan warshadeyno. dabcan dhibitkiisa ayaa lagu shubayaa, markii laga saarayana kreditkiisa ayaa laga saarayaa. waxaa jira akoon kaloo loo yaqaano work in process oo ah alaabtaas markii warshadeynta lagu wado akoonka si ku meelgaar loogu haayo. dhibitkiisa waxaa soo galayaa saddex nooc oo qarashaada: alaabtii aan warshadeynaynay, sidoo kale shaqaalihii, lacagihii aan siinaynay shaqaalaha sida toosa alaabtaas warshadeynaya, iyo weliba qayb ka mid a kharashaadka dadban oo aan ugu talagalnay in aan sidoo kale aan ku darno alaabta aan warshadeynayno, bacdama ay jiraan kharashaad dadban oo kala duwan oo aada fara badan. sida caadiga cost accounting-ka ayaa lagu bartaa, laakiin aniga waxaa uga jeedaa oo keliya inaan ku fahamsiiyo in ay jiri karaan wax loo yaqaano saddex nooc oo alaaba markii la joogo manufacturing company-ga. alaabtaas markii la process gareeyo oo la warshadeeyo oo ay dhammaato hawshooda, dabcan waa laga wareejinayaa akoonkan work in process-ka, waxaa lagu shubayaa akoon loo yaqaano finished goods-ka, dhinaca dhibitkiisa ayaa lagu shubayaa. work in process-kana dhinaca kreditkiisa ayaa la kredit garaynayaa si lacagtaas amba alaabtaas meesha looga saaro. alaabta waa diyaarsan tahay, akoonkan ayay ku jirtaa. waa sida caadiga marginising business-ka ayuu hadda uu noqonayaa, oo ah inventory-ga caadiga haddaan ka hadlayna ayuu lamid noqonayaa finished goods-ka. haddii alaabta la iibiyo, sida caadiga cost of goods sold-ka ayaa uu ku shubmayaa akoonkan finished goods-kana waa la kredit garaynayaa si looga saaro alaabtii la iibiyey, islamarkaasna qiimaha aan ku iibinay looga muujiyo akoonkan loo yaqaano cost of goods-ka. akoonkaasna wuxuu noqonayaa akoon ka muuqanayo saa hore kuugu sheegay income statement-gana si review-ga amba dakhliga amba alaabtaana iibinayna qarashka aan saaranayno amba lacagta aan saaranayno amba dakhliga inaga soo galaayo oo uga jarno akoonkan cost of goods sold-ka si loo helo gross profit-ka wax loo yaqaano. waxaan rajaynayaa inaan fahamnay hadda waxa laga wada alaab.